kumanaan Soomaaliya ayaa isugu soo baxay xafladda maashaad oo loogu xuseeyay maalmaha xurriyadda Soomaaliya ee 1 luulyo 2026 waxaa ka soo qayb galay qaybaha bulshada sida culimada dhalinyarada hooyooyinka ardayda haweenka madaxda gobolkan iyo weliba qaybo kale oo ka socday dadka dalkan ku nool inta badan dadkii ka hadlay munaasabadan waxa ay muujinayeen ahmiyadda maalmahan u leeyihiin dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyagoo oo dhanka kalena dhiirrigeliyay in la helo isbeddel ku qotoma midnimo iyo dowladnimo si loo gaaro hannaan dal dhammaystiran marxaladihii dalku soo maray xornimadoonkii iyo halka maanta la joogo ayaa laga sheekeeyey isu soo baxaan lagu muujinayo ahmiyadda maalmahan ayaa waxa buux dhaafiyay soomaalidii ugu badnayd oo isu soo baxday munaasabad noocan oo kale gobolka u haayo waxaa halka dabaaldegu ka socday la keenay xayawaano kala gedisan sida geela looda ariga iyo weliba kuwo kale oo loogu talagalay in caruurta ku dhalatay dalkan la baro dhaqanka dalkooda iyo weliba xoolaha ku nool qoraxdu aad u kululayd ma aysan hakin dadka isku soo baxay iyagoo ku labisan dharka calanka iyo weliba midka hidaha iyo dhaqanka waxaana goobta camiray fanaaniin iyo abwaano suugaan ku soo bandhigay qaar ka mid ah dadkii ka hadlay waxa hadalladooda u dhacayaan sida tan waan ku horumari karnaa qabiil waxba inagu tari maayo waan ku horumari karaa soomaalinimo aynu ku horumari karaa soomaalinimo qabiil ninauna waxba ku tari maayo qabiil baa ina keenay halkan qabiil baa qaxooti inaga dhigay qabiil baa dalkeenna inaga burburiyey waxaan u baahannahay soomaalinimo waxaan u baahannahay midnimo markii aan eegayey ubadka iyo calanka buluugga iyo munaasabadda sida la isku soo dubariday xaqiiqdii qiiro iyo xamaasad gaar ayay igu dhalisay gaar ahaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in waalidiintii rag iyo dumarba ay keeneen ubadkoodii oo calankii wada babinaya xafladdani waxay tusaale u tahay ubadka annagu aan dhalnay ku dhashay waddankan ayay waxay u tahay tusaale weyn in la baro inay leeyihiin waddan ay ka yimaadeen jadeennu way fiican tahay hankeenna kor ha loo qaado ha laga baxo waxyaabaha yaryarka oo laysku hayo ha laysku duubnaado qof walba oo soomaaliya ha ka fakero dalkaas siduu yahay si ka wanaagsan si u gaarsiin lahaa iyo waxa ka socdo wax ka wanaagsan si ugu biirin lahaa ha ka fakero hanka saraha loo qaado waa annagoo kale ahaayeen dadkii dalkan u soo halgamay dadkii dalkan u soo raacay markab isagoo aan la haysanin diyaarado dalkaanoo aan lacag lahayn dalkaanoon aqoonyahanna lahayn maanta waxaa sharaf inoo ah inaan innagu midowna innagoo qurba joogta ah dowladda maanta jirtana aan taageerno nolol iyo nabad dowladda waa inaan taageernaa farmaajo iyo khayra waxaan ku qasbannahay inaan taageerno maanta sababtoo ah xaaladda aan ku jirno waxaan dareemaynaa annagoo ilaahay la kaashan ee naga bixin karaan brima luulyo ama 1 luulyo waa maalin qiimo weyn oogu fadhida haddaan nahay ummadda soomaaliyeed khaasatan dhallinyarada waa maalintii midnimada waa maalintii astaanta qaranka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inta ka soo qayb gashana u mahadcelinayaa ilaahay ayaa mahad iska leh mar koowaad marka labaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan qabanqaabiyaashii xafladdan quruxda badan la soo qabanqaabiyey sidan quruxda badan la usoo agaasimay isku soo dubariday runtii waqtigooda iyo mataqaanaa isheeg taymkooda geliyey wax walba oo qurxoon waxaa galay waqti waqtiguna waxa weeyaan waxyaabaha adduunka ugu qaalisan waxaan u mahadcelinayaa runtii dhallinyaradii sidan quruxda badan leh usoo agaasintay hawshan waxaan ka mid ahay qabanqaabayaasha xafladda 1989 ee caawa ka dhacaysa gobolkan ohio ee magaalada columbus waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan sponsorskeena sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadka qayb qaatay oo noo imaaday oo istiyada kale ka soo safray ee noo imaaday xafladdan sharafta leh ee quruxda leh nagala qayb qaatay sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo somali national tv nibanba u soo dhididayo soo dhalashadaye soomaalay dhalishadu waa dhagaadaygiye dhibtan laga hortagin waa u dhacdaa dhayaxuumadaase idinka dhulkiini lunshiyo dhaqashadiisiye taqasona
SNTV Columbus, Ohio.